ti waxaa la dhigay riwaayadii hablayo how hadmaad guursan doontaan oo uu curinteeda lahaa abwaan maxamuud tukaali cusmaan maalgelinteedana ay wadajir u lahaayeen hibanuura maryan mursal iyo faaduma cali nakruuma riwaayaddan heesaheeda waxaa la xameeyey cabdikariin faarax kaari jiir waxaana ka mid ahayd heesta cilmi ee aadka loogu garan og yahay magaca saddex adow taasi oo ay maryan ka qaaday riwaayadda kolkai ay heestu soo baxday waxaa maryan lagu eedeeyey inay ka soo horjeeddo dowladda kacaanka iyo weliba nidaamkii siyaasadeed ee uu majaraha u hayay allaha u naxariistee madaxweyne maxamed siyaad barre waxaana laga eriyey shaqaalanimadii kooxda waaberi iyo wasaaradda warfaafinta markaas waxaa iska caadi ahayd in haddii nidaamka dalka ka jiro uusaluogaha fikirkaaga ama aadan samayn wax iyaga raalli gelinaya in shaqada lagaa eriyo ama xabsi laguu taxaabo hadbadkii xal loo arko maryan mursalna sidaa ayay kuweysay shaqadeedii waxaana soo wajahday nolol adag oo aan warbixintan kaaga warrami doono heesta marka la dhuuxo waxa ay diraysaa farriin dheer oo mar kasta lagu dabaqi karo nolosha soomaalida dad badan ayaa siyaabo kala duwan u faalleeyay saddexda cadow ee heesta lagu sheegay kuwaa oo ay sheegeen in loola jeedo labada hore ee la ciribtira waxa ay ku sheegeen isticmaalkii gumaysiga ee uu ku hayay dalkeenna sida ingiriiska iyo talyaaniga kan dambana uu yahay hogaanka dalka ee kalitaliska ahaa balse koox kale oo ka aragti duwan ayaa qaba in loola jeedo cilmiga bulshada oo dadka ay wax ka barteen kan kalena uu yahay baahidii bulsho ee laga baxay oo dadku ay wax tacbadeen cayrtiina laga baxay waa sida ay qabaane cadowga soo horana uu noqonayo hoggaankii dowladdii markaa jirtay ee dadka cadaadin jirtay si kastaba maryan mursel waxa ay sheegtay in kolkii sidaa lagu sameeyey ae nolol adag soo food saartay oo dhaqaaladarro xooggana ee wehel u noqotay dabadeed waxa ay go'aansatay in iskeedaay u shaqaysato iyadoo isticmaalaysa xirfadeeda darawalnimo oo ay hore u taqaanay waxay u tagtay xasan abshir faarax oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka banaadir iyada oo ka codsatay inuu siiyo ruqsada baabuur wadista xasan isla maalinkii xigtay ayuu siiyey ruqsadii baabuur wadista intaa dabadeed maryan maalintii waxa ay ku shaqaysan jirtay tagsi habeenkiina baabuur iska roga ah oo magaalada carada guryaha lagu dhiso keeno sida ay ku sheegtay waraysi ay siisay cumar serbiya sidoo kalena ku qoran buuggiisa fan iyo fanaan maran waxa ay muddada nolosheeda adag soo wajahday ay yeelatay dhowr xirfadood oo kala duwan nolol qaraar balse ay kartideeda iyo kaalmo ay ka helaysay dad gaara oo uu gudoomiye xasan abshir ku jiro ayay kaga gudubtay caqabado tirobeela oo soo wajahay waxaana ay maaraysay nolosheedii iyo tan qoyskeeda iyadoo waxa uu rafaada u maraysay hees ay qaaday oo kacaanku u fahmay in iyaga lagu durayo markii shaqada laga eryo tallaabada ae maryan qaada waxa ay e muujinaysaa ama ay e tusaale u tahay kartida hal adeega iyo dhiiranaanta hablaha soomaaliyeed haweenka soomaaliyeed door aan la dafiri karin ayay ugu jiraan bulshada markasta oo xaaladdu adkaato iyaga ayaa marjac u ah majaraha nolosha waxaanay awood u leeyihiin oo aan abaal uga haynaa sida ay u maareeyaan welina u maareeyaan caqabadaha nolosha ku gadaaman haddii ay e tahay hooyo walaal dhaktarad macallimadii intaba doorkooda waa ay ka ciyaareen maryan mursal waxay safka hore uga jirtaa gebdhaha ugu kartida badan hablaha soomaalida dad badanna ay fankeeda aad u jecel yihiin sidoo kale waxaa aada loo jecel yahay shakhsiyadeeda dadaalka iyo dadnimada badan oo ay sii dheer tahay wadaniyadda qaybta hoose ee faalada waxaad nagula wadaagi kartaa haddii ay jirto hees aad ka xiesayso maryan mursal sidoo kale waxaad naga codsan kartaa fanaanka amba fanaanadaaad jeclaan laheyd inaan sidan oo kale uga warranno qisadooda